kooxda xidigaha geesku waxay ahayd koox ay isugu yimaadeen fanaaniin badan oo u kulmiyey hibada fanku. Waxaanay kooxdani saldhiggoodu ahaa magaalada Hargeysa. Kadib kooxihii fanka ee burburay, xidigaha geesku waxay noqotay isha keliyaata ee soo noolaysay fankii ummadda Soomaaliyeed dhaqanka u ahaa. Waxaanay kaalin weyn ka qaadan jireen inay bulshada ka wacyigeliyaan aafooyinka qabyaaladda, iyagoo bulshada u tilmaami jiray qiimaha ay wadaniyadu leedahay, isla markaana bulshada u qaadi jiray heesa ay ka mid yihiin "Ka horumaray dhulkii hooyee." Ninkii waa weyn hoggaanka dalku, hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebe, hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel. Waxay kaalin mug iyo miisaan leh ka qaateen dhismaha waddada Ceeri Gaabo oo bulshada Soomaaliland oo dhammi ay u haysteen riyaan rumoobeyn. Waxay xukuumaddii Siilaanyo ee waqtigaasi ka caawin jireen inay fan ahaan ama hab heesa ay u gudbiyaan ogeysiisyada ama fariimaha ay dawladdu u gudbinayso bulshadeeda. Kooxdani xidigaha geeska waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii uu madaxweynaha hadda waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u hoggaanka u qaban lahaa, iyagoo heese kala duwan u qaaday waqtigii adkaa ee doorashada. Xidigaha geesku waxay ahaayeen koox uu fankoodu si weyn u saameeyey qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna Soomaaliland, iyagoo u qaadi jiray heese uu qof kasta mahadin jiray oo la xidhiidha waaqaca nolosha. Fiyahay calwaaha noqon, nasiibkana haw cadhoon, hadduu calafka ceshaday hadduu way tagtay ilow, way tagtay hadduu way tagtay ilow. Haddaba, si kasta oo xidigaha geesku ay ugu kala safnaayeen xisbiyada Soomaaliland u tartamayay waqtigii doorashada, haddana xidigaha geesku waxay ahaayeen kuwa afka wax ku kala goosta oo qalbiga ka midaysan, isla markaana dhaqaale gaar ah ku lahaa dakhliga xukuumaddii Siilaanyo, maadaama ay kaalin mug leh ay kaga jireen kor u qaadidda qaranka. Tan iyo intii xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay talada dalka qabatay, waa sidee xaalka kooxda xidigaha geesku? Waxaa hoos u dhac ku yimi heesi ay u tabin jireen bulshada. Waxaa timi in fanaan kasta uu dabaro waayihiisa oo samaysto fandhig fureed keligii ah ama isaga u gaara. Waxaa timi in fanaaniintii lagu aasaasay kooxdani ku jirta waayaheedii ugu adkaa waa xidigaha geeski inay u haajiraan wadamada jaarka ah oo Soomaaliland ay isku hayaan arrimaha siyaasadda, kana soo qaadaan heese tirabeel ah.
isku soo wada duub oo dayaca iyo tafaraaruqa sameeyey kooxdii ay Soomaaliland ku faani jirtay ee xidigaha geeska ayaa bulshada u sababaynayaan xukuumadda haatan talada haysa, iyadoo dayacday kaalintii ay ka mudnaayeen fanaaniintani isla markaana tahli kari weyday inay dhammayso dhammaan baahiyaha kooxdani oo ahaa fanaaniin u gaar ah waqtigii siilaanyo Soomaaliland, balse iminka faraha ka baxay. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.